agaasimaha guud ee barakacayaasha beexaan ee axmed bare iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa faahfaahiyey ujeedka war-saxaafadeedkan, waxaana ay sheegeen in hadalkii ka soo yeeray maamulka soomaali diidka ee somalilan ee ahaa inaan laga barakicin deegaanka tukaraq uu yahay mid aan waxba ka jirin. Agaasimaha ayaa ka warbixiyey dadka soo barakacay iyo goobihii ay ka soo barakaceen iyo goobaha ay hadda ku sugan yihiin. Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta annagoo joogna xarunta wasaaradda arrimaha gudaha in hadalkii uu yidhi guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga ee jeegaanta oo uu ka sheegay halkaas in tukaraq wixii ka dhacay meesha dagaalkii ka dhacay aysan dadna ka barakicin oo dadku ay guryahoodii iska joogaan, waxaan caddaynaynaa dadku meeshii markuu dagaalkii ka dhacay Janaayo aan filay 8-deedii inay ahayd 2018-kan in halkaas dagaal ay ku soo qaadeen weerar, weerarkaasoo ay ku qabsadeen magaalada Tukaraq dadkii oo iska degan meeshooda jooga habeen ay mireen. Markii meeshaas colaaddu ay ka dhacday, dadkii meel xabad ka dhacday ma joogayaan, way kala firxadeen, way kala tageen. Wixii markaa ka dambeeyeyna laba dagaal oo kalaa dhacay waxaa laga soo barakacay Tukaraq, Higlo, Godqaboobe, Laascaanood, Falaryaale. Meelahaas waa meelihii laga soo kacay, laga soo barakacay. Meelaha kaloo loo soo barakacay waxaa ka mid a Garoowe, degmooyinka Taleexo dhan, Xudun, Boocame. Waxaa si gaar ah loo tilmaami karaa meelaha loo soo barakacay Harwanaag, Buuro Wadaal, Boocame, Taleex, Kalcad, Qawlo, Dhidibka, Xudun iyo Awrboogays. Cawil Maxamuud Buule iyo Cabdiqani Maxamuud Cabdi, guddoomiyaha deegaanka Godaalo, ayaa dhankooda sheegay in hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha barakacyaasha Somalilan uu yahay mid aan waxba ka jirin. Ummadda Soomaaliyeed ee hay-adaha UN-ka, hay-adaha internationalka ah, dhammaan caalamka waxaan u sheegaynaa warkii beenta ahaa jeegaantu been bay ku shaqaysaa. Kan ugu weyn oo Faysal ku shaqeeya maxaa boodaa wiliyaroo hay-ad haysta, waxa weeye uu yidhi lagama qaxin Tukaraq, Laascaanood lagama qaxin iyo tuulooyinka la xidhiidha. Waa been weeye, waa beenta ay Tukaraq ku joogaan weeye, waa beenta ay ku soo duuleen, waa beenta adduunka ay ka gadaan oo ay doonayaan dadka iyo dalka Sool ee Puntland inay beentaas ay ku qaataan. Waxaan ku darayaa unoo ka markhaati kacaya nin maxaan idhaahdaa in barnaamijkaasi uu ansax yahay, ninkaas odayga ahina sidaad u maqasheenba uu dhidar oon kood kiciye yahayo sidaad u dhegaysanayseenba dadka warka dhegaysanayay wuxuu yidhi ninka dhan ee hay-adda sheeganaya inuu madax ka yahay anigu dagaalku maalintuu dhacayay ma ogeyn buu yidhi. Marka waxa weeyaan ninka hadalkiisu wuxuu iska waaba nin aan mas-uuliyad qaadi karin waxbaba ogeynba, waxa uu sheegayana waxbaba kama oga. Intaa iyo in ka badan oo dheeraadihiiba way jirtaa, anigu degmada keliya aan joogay ilaa 3,000 dad ku dhowaa u soo baxay.